wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland oo ka duuleysa sara u qaadida awoodsiinta iyo tayeynta da'yarta ayaa maanta qalab ku wareejisay golaha dhalinyarada Jubaland kadib munaasabad kooban oo ka dhacday xafiiska golaha dhalinyarada. Waxaa ka soo qayb galay madasha wareejinta agab xafiiseedkan hoggaanka ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Jubaland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland iyo shabakada YBA oo arrimaha dhalinyarada ka shaqeysa. Qalabka lagu wareejiyey golaha dhalinyarada ayaa waxaa ka mid ahaa qalab xafiiseed dhammaystiran oo isugu jira kombiyuutarro, desktop ama kuwa miiska la saaro, laptopyo iyo qalab kale. Gudoomiyaha golaha dhalinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubaland, Mudane Cabdiwahaab Bilaal oo gudoomay, ayaa sheegay inay baahi badan u qabeen qalabkan xafiiska, ayna wixii hadda ka dambeeyo ka caawin doonto in sare loo qaado tayada xafiiska dhalinyarada. Runtii waxaa farxad weyn maantana waa inaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kala wareegna qalab xafiiseed oo saddex xafiis ay leeyihiin ururka dhalinyarada Jubaland ay leeyihiin. Waa runtii aada baahi badan lagu qabay oo aan u malaynaa in wax badan ka faa'iidi doona, wax badan kusoo kordhin doona shaqadii runtii socotay ee dhalinyarada ay ku hayeen. Waxaan rajaynaynaa qalabkan waa qalab iskugu jira miisaskii iyo conference hallkii iyo kombiyuutarra ilaa iyo laba xabo oo kombiyuutarra ah. Runtii aan noqon doonto kuwa loogu adeega dhalinyarada Jubaland, runtii aada uga mahadcelinna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo runtii qoladii maalgelisay oo shabakada YPA iyo UNFPA UN Habitat oo qayb ka ah mashruuca BBF-kan iyadana aada uga mahadcelinaynaa. Waana soo dhoweynayna, waxaan rajaynaa insha allahu maadaama aan ku jirna hadda guri oo aysan dhalinyarada lahayn oo guri kale u yahay, waxaan rajaynaynaa insha allahu. Waxaa kaloo aan ka rajaynaa wasaaradda inay tahay waqtigan waqtigiisa xiga inay nagu wareejin doonto iyadana xarumaha la dhisaayo dhalinyarada, taasna waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan ku guuri doono qalab annaga aan leenahay iyo xarun annaga aan leenahay oo ku shaqeyn doona, taasna waan uga fadhinaa. Iyo xarumaha la dhammaystiraayo hadda ay ugu soo horeysa xarunta inji oo aan leenahay weli hami badan aan ka qabna inaysan noqon xarumihii kale oo runtii isaan dhalinyarada u sugaayeen oo hami badan uga qabeen, haddana mar labaad anaga gacantooda soo galna. Siciid Cali Maxamed, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland, ayaa mas-uuliyiinta golaha dhalinyarada Jubaland kula dardaarmay in la ilaaliyo qalabka si baahidii jirtay ay meesha uga baxdo, isagoona dhanka kale tilmaamay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay waddo dadaallo lagu dardargelinayo howlaha dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha. Laga bilaabo maanta qalabkaas waxaan ku wareejinay sida arkayseenba ururka dhalinyarada ee Jubaland. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaa qalabkan la xafido oo mustaqbalka uu anfaco ururada dhalinyaro dhan, sababtoo ah qalab haddii aad mar heshaan waa steepkii koowaad oo hadda aan qaadnay inaan xafiisyada u qalabayno. Sanad soo socdana waxaan rabnaa insha allah inaan muxuu ahaa xafiisyo ay hadda gurigan ku meel gaar wey, inaan waxaan rabnaa mustaqbalka ay xurmo ay leeyihiin in loo sameeyo dhalinyarada Jubaland. Saa la socotaan wasaaradda laba qaybood ay ka kooban tahay, qayb sporti ah iyo qayb dhalinyarada ah. Markan dadkaas ayagana ka mid yihiin, juhdi badan aan ku bixinaynaa. Muxuu ahaay mustaqbalkan waxaan rajaynaynaa inaan xafiisyadii loo dhisay inay loo hirgeli doono ay la wareegi doonaan mar dhow sanadka soo socdo, saan rajaynayno. Waxaan kaloo aada ugu mahadcelinayaa YBA, shabakada YBA oo wasaaradda wax badan kala shaqeysay xagga dhalinyarada bisbilli in loo sameeyo, aqoontooda loo kordhiyo. Aad baan idan ugu mahadcelinayaa. Tan iyo intii la yagleelay, midowga dhalinyarada Jubaland waa markii ugu horreysay oo ay helaan qalab xafiiseed dhammaystiran, waxayna arrintani daliil u tahay isbeddelka wasaaradda dhalinyarada ee dhanka habsami u socodka shaqada, taas oo hormuud u ka noqday agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo waqti yar un jooga xafiiska. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.